waxaan la yaabe waxaan la yaabe assalaamu alaykum alaykum assalaam warahmatullaahi wabarakaatuh war ka war xaalad war shaan biya fiican ilaahay maadi wax war maxaa haysa nabad baan u sheegay meel gaari meel joogtay gabaray ee laba shaan noo keenada وراله ها كور حالده نبض بالشيء عرق كور عرق وبرواقه ما ان شاء الله ديرتان وا دير برواقه دير برواقه دير برواقه عيد يا عبد مبارك روبسد يا هودبا ولا يا نوغال ميل ان روبسن ما شاء الله الى هو كشبه الحمد لله رب العالمين بحن كويري السلام عليكم وعليكم السلام وبوضي يا شيء وثمان وفيان ونبض ادونك الهي ليش انا اسكفر فدي ذا waxa aan ogaalkeed ogaaday iyo waxa sameey loo wado iyo xaaladisay tahay hada ogaan lahayd warnimay iska aamus waxa isku fadhidan waxa weeyaan waxay doonaan ha ahaadeen laakiin waxa maqlay baa ka wey waxa maqash warnimay iska aamus noo waran bal maxaa maqash war waxaysan dhagin maqnaa oo dhagay u adkaysan ka wariyo wadanka meel daran baa lagu wada war hadii la yiri adduunka wa taqaana waxaan inta ku soo leekaanay oo wax soo jir jiray iyo wax la arki jiray baa la rabaa in wax laga bedelo oo wixii lagu bedeli lahaa waxaan munaasab iyo macquul ahayn lagu bedelo maxaa weeyo war dhagtay waa baa u adkaysan hadii la yiri wadanka doorasho ah waxa lagu wada qof iyo cod bala ila qof iyo cod wariya maxaa la hayaa lagu wada waqtiyan baa jiro tabari hadda ma jiro iyo wadi energy doon wariya hadii ha ma nixaan usan baad waxaan dhaxan usiiyay wariya hadii ha warkaad ka hadlaysi haddan idaacadda ka dhageysanayna anoo ma garad haye waana ku diirsana war ka farxad badan waligaa ma maqal war waa war dulqaad u baahan yiin wariya ha hadii la yiri dalkii doorasho xalaal ah ka dhacaysa oo dimuqraadiyada oo shacabku codaynayo maxaad ku mucaaradaysaa ula yaabanta wariya tii jidhay maxaaraan bay ahay ma ahayne ha ruunki la deganaa maxaa khaldan waa laga guurayaa adigu day ha maalin walbe ha dan miya kugu jidhan in aadan aqoon in lagu dulkeeno oo aadan adigu wax doora ku lahayn may in aad codkaaga qofka aad dooranaysaa adigu ku keensato birina la xisaabtanto haduu shaqeyn waayana ayriso awooda hadii lagu siiyay maxaad ku mucaarada hada idhageyso adiguna waxaadan war ka hayn tan hadda la wado waa mid waqti u baahan wariya ninka maxaa ka siya ninku waa jawaafan yahay dawaab aragtaa inuu jawaafan yahay wariyaha ha hadal dadallaan maqlahayay waxaad tiraahdeen doorashada bal fariiso walaal fariiso gabadhu waxa ogaal doorashada maxaad tiraahdeen ya baasuurta gararay dhahayn xadeerta saacada waraa dhah ha doorashada qof iyo codka ah ha dantayna ku jirta sax laakiin waqti ku filan ma haysan waka aqaligaan rabo meesha aan ka hadlayay ina fahmi ma diidani qof iyo cod laakiin time baan jirin waqti ma inaan eegin waa la qaban xaal la qabtaa waxa haray war baladugu ii kaadi dulloy miyadan adigu ka sharaxnay ururkii wuxuu yahay walaac baas ee kugu jira ka muuqda aad leedahay waqti inagu filan ma haysano adiguna ahay waxaad ahay kii soo dhaweyn lahaa u riyaaqi lahaa raadin lahaa doorashada qof iyo cod ee ma tihid kii ka hortegi lahaa ama diidi lahaa waxaan ku leeyahay nin dhalinyaraa baa tahay ka faa'iideysa waqtigaaga maalin walba nin aadan aqoon aan lahayn oo meel uu ka shaqeeyay meel uu ka yimi aan la garanayn hawl raxlayn wariyaha ay dhageyso hey war ma haysid haye Puntland maanta fursad bay haysataa waagal qalabkii ugu casrisanaa oo diiwaangelinta iyo hawlaha doorashada ahaa waa diyaar waa la keenay beeshii caalamka oo taageero iyo hadii ilaahay ku idmayo isha dhiirigelinna la garab taagana waa haysana ma sideedaba ha maanta waa fursad waa fursadaan uga guuri lahayn ruunkii aan 23 sano deganayn shacabkuna ay awood u yeelan lahaayeen ha mucaaradine dadkaaga dhinac ka raac bal waa is arkayna waana isla joogna wareedha aan ba ma moogi agabkaas casriga ah waan dhageystay oo labada dhagood in la keenay in la keenay nacam waa ku soo dhaceen waanan hadii ilaahay idinkeed leeyahay tartamayna waan soconaa allow noo rumi islaamaha tuulada aan degano dhanna tuulada islaamaha degan ha ha anay ugu daba faylaano waxaan rabaa hadii ilaahay idinkeed leeyahay daan guuleysano
inaan suuq weyno hadii ilaahay idinkeed leeyahay yacda la yiraahdo haya haya oo saalo isku dhex maro aad u furto aan saas waka fikirka saliimka waka fikirka saliimka xuseen oo hadda dagaleedahay lagu sheeg qalabki waa diyaar dadki waa diyaar gudiga doorashaduna waa diyaar dib u socod han noqon baan ku leeyahay dadkaaga dhinac kara anigu intaas aan halka ugu gabagabeeyo hormarkana ka shaqeey hormarkana ka shaqeey ilma aday riyaalo qalabkaasi haduu diyaar yahay ururaduna diyaar yihiin shacabkii iyo madaxdiina israacsan tahay saqiir iyo kabiid barraali laga yahay waqtigaasna la isku filaysiinayo aniguna waa ogolahay ilaahu noo maqbuulo nooga maqbuulo fatahadnimo wax yar aga dhulka ku soo fatahad halasta wabillahi tawfiq wabillahi tawfiq shaah maana bixiya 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 harab soo iga tahay